assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni diblomaasi barnaamijkeena diblomaasi ayaa waxauu noqonayaa mid aynu ku ogaanayno dalalka sida weyn u taageera maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda ee ku yaalla kana tirsan midooda yurub inkastaaynu wada ognahay gaalo dhammi inay yihiin kuwo si iyo si kaleba u taageera maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda haddana taageeradaas waa mid ay kala badsadaan waxaana jira dalal badan oo midooda yurub ka tirsan oo caan kuwa jacayl weyna u muujiya dadka yuhuudda xoogga ku haysta dhulka falastiiniyiinta aynu ku bilowno dalka jarmalka dowladda jarmalka waxaa la sheegay inay tahay dowladda ugu weyn ay taageerta maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda dhawaanta kulan ay yeesheen labada daalim ee ka kala arimiya dalalkaasu waxay isku raaceen dowladda jarmalka inay siinayso yuhuudda taageero indha la-aanah daalimka jansal warka ka a dalka jarmalka olaf sharlesna waxa uu sheegay xasuuq ae yuhuuddu ka wadaqasay inuu yahay mid loo qiildayi karo aanayna waxad guduba ku samayn yuhuuddu qawaaniinta caalamiga ah isla durbadiina waxa uu meel mariyey saddex boqol iyo saddex milyan oo doollar oo hubaynah hubkaas ayuu yuhuudda u siiyey in lagu laayo dadka falastiiniyiinta ee qhasa marka ay noqoto siyaasadaha yurub xisbiyada midigta iyo bidixdu waa kuwo kala taageer falastiiniyiinta iyo yuhuudda xisbiyada midigta waa kuwo si weyn u taageera yuhuudda halka kuwa bidixda ay taageeraan falastiiniyiinta balse dalka jarmalku waa dalka keliya ay labadaa garab siyaasadeedba taageeraan yuhuudda sababta ay jarmalku sidaa u sameeyaan ayaa waxay tahay mid ay ku xaal marinayaan yuhuudda maadaama dalka jarmalku uu ahaa kan ay reer galbeedku sheegaan inuu ahaa kii lagu xasuuqay yuhuudda xilligii uu ka talinayay adolof hidler wixii xilligaa ka dameeyena dowladda jarmalku waxay go-aan ku gaartay inay si indhala-aana u taageerto maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda waana taatan ka dhigtay dalka jarmalku inuu noqdo kan ugu horreeya markay noqoto taageeridda yuhuudda dalka labaadi waa dalka jarmalka ay dariska yihiin dadka jarmalkan ay ku nool yihiin ee lagu magacaabo awstri dhawaantan dalka awstriya waxa uu ka mid ahaa toddobadii dalee diiday in falastiiniyiinta wadda bini aadanimo loo furo si buuxdana u taageeray maamulka baadilka ku dhisan iyo xasuuqa uu ka wado qasa janselorkii hore ee dalka astriya sebastian kurtis waxa uu ahaa markii la doortay mid isbahaysi la noqda xisbig ka soo horjeeda yuhuudda xilliga ayaa la sheegay yuhuudda caalamku inay si weyn ninkaa dhallinyaradah uga carootay xili dambena waxaa la sheegay inuu ninkaa dhallinyarada istusay inaanu ka maarmi karin yuhuudda waxaana uu xiriirra wanaagsan la samaystay maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda waxaa jira kulamo dhowroo dhex maray raiisul wasaaraha dalka ustri iyo daalimka wixii ka dambeeyey labadii kun iyo sagaalkii ka ariminaya maamulka xoogga ku dhisanee yuhuudda binyamin netanyahu waxaana uu binyamin netanyahu ku tilmaamay ninka dhallinyarada ah inuu yahay mid saaxiib u weyn la ah dadka yuhuudda ah iyo weliba maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda xilligaa ayay warbaahinta adduunku sheegtay in dowladda ustri ay madaxeeda hoos dhigtay yuhuudda wixii xilligaa ka dambeeyenah hindiso walbooo lagu doonayo in lagu ciqaabo yuhuudda qaramada midoobey markay noqoto ustri waxay ahayd mid ka hor timaada dalka saddexaad waxa uu noqonayaa dalka kaasoodinta lasii leh ee hungari fictor orban waa ninka ka taliya dalka hungari waa ninay si weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib erdogan siyaasiyiinta yurubna aanay jeclayn waxaana looga yaqaanaa midowda yurub keligii taliyihii ugu dambeeyey midowga sidaasoo ay tahay waxa uu dalka kaga arrimiyaa kalsooni u gashado yuhuudda dadka yuhuudda ayuu si weyn uga dambeeyaa waana kuwa ku haya meesha maadaama ay yurubiyaanku yihiin kuwo aan yuhuudda ka hor iman karin sidoo kale dalkiisu waxauu ku jiray toddobadii dalee diiday in falastiiniyiinta wadda ay gargaarada bini-aadanimo maraan loo furo waxaanaba taa u dheer ninkan iyo dalkiisu waxay ahaayeen afartii dalee keliyahaayee diiday inay yuhuuddu joojiso dhismayaasha ay ka dhisaan dhulka falastiiniyiinta ee daanta galbeed kalsooni xaddhaafa ayuu u muujiyay yuhuudda daalimka ra-iisul wasaaraha kaa maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudduna waxa uu sheegaa in looga baahan yahay madaxda yurub inay noqdaan sida fictor orban oo kale iskana i laawaanba inay jiraan adduunkana ku nool yihiin dad la yidhaahdo falastiiniyiin dalkeennu ugu dambeeya waxa uunoqonayaa dalka jek rebublik dalka jek rebublik ayaa isaguna waxa uu yahay mid <mimics> ka mid ah toddobadii dalee diiday in loo furo falastiiniyiinta wadda ay maraha gargaarada biniaadannimo sidoo kale dalka jek rebublik waxaa isaga u dheer inuu had iyo goraale midooda <mimics> yurub ka codsado in la joojiyo gebi ahaanba gargaarada biniaadanimo <mimics> ee la siiyo dadka falastiiniyiinta ah ankee marka lagu daro iskoollada iyo cusbitaalada dalalka aynu soo tirinay daawada yaal waa kuwa ugu horeeya markay noqoto taageerada indhala-aanta ee yuhuudda waxayna isku raacsan yihiin inaan sideedaba laga hadlin wax la yidhaahdo qadiyaday leeyihiin dadka falastiiniyiintaa dhibaato walbae yuhuudda ku samayso dadka falastiiniyiintaana waa kuwa adduunka u sheegay in looga baahan yahay inaanay waxbaba ka soo qaadin daawada goordamo maanta haddii allaha wada la oggolaado waxaad daawan doontaan muuqaalkan ka soo horjeeda o aynu ku qaadaa dhigayno dalalka yurubiyaanka ee ka tirsan midowda yurub uu iyagu sida weyn u taageera falastiiniyiinta haddaba si aad muuqaalka iyo kuwo kalooo ka sarreeyaba u daawato ku soo biirka naalka waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheer garayso ugu yaraanna aada gaarsiiso hal qof asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu